munaasabad balaaran oo ay ku qalin jibineen arday ka aflaxday jaamacadda Green Hope kuwaasoo dhameeyay heerarka kala duwan ee daraasaadka sare ee jaamacadda ee bachelorka iyo masterka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda aqoonyahanno mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Kismondis ee dalka Cameroon waalidiin iyo marti sharaf kale ardaydan ayaa isugu jira dufcada 10aad ee bachelorka iyo dufcada 4aad ee masterka oo iska kaashadeen jaamacadda Kismondis iyo jaamacadda Green Hope waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Mustaf Macalin Cabdulle maanta waxa qalin jibinayo waa 4 dufcada waaweyn sida maatada criminology school study public maatada health science economic management iyo engineering computer science waa 4 oo ka kooban 12 batch ah markii intina meel la geeyo waxaad matashaan dowlad ama watan dhammaystiran sababtoo wax wadataan maamulkii watan lagu maamul lahaa sida maatada criminology school study oo ah sharciyada watan lagu maamul lahaa qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa kelamadood dardaarana u jeediyay ardayda muhiimad aad u sareysa ayay leedahay qofka bil-aadanka ah naftiisa inuu saaro dadaalka inta la eg iyo waxbarashada uu rabo markaasiti aqoonta ma iska imaahaysa hal habeen in waxaa waaye markasta aad dadaashid wax aqrisid habeen aad dhafartid subaxiin ciyow aad ka cadid waxaana horumarkii ugu dambeeyey ka mid ah inay luqadda af soomaaliga heer ka gaartay ilaa haddana maaratay departmentiga ardada baranayso ay hadda ilaa master degree afka soomaaliga lagu baran doono waa mahadcelin ballaaran aad ku jeedinaa arrintaas marka waa ku faraxsanahay inaan goobjub ka aado munaasabadda uu maanta ka qalin jibinayo master degree jaamacadda KIU si gaar ay farxad iigu tahay dadka halkan fadhiyo oo dhan waxaan uga duwanahay in aabbahe maanta aan xafladiisa qalin jibinta ka qayb qaadanay This year we are having more and more women joining our programs. The first master students we had are 2 ladies. And now we have graduated over 40 ladies. And we are looking forward that within the next 5 years, there will be equity when we are doing admission. Walaalaha isu xilqaamay ee maamulka iyo macalimiinta duruftan adag, durufta amni, durufta dhaqaale darre, durufta meel waliba makaarih iyo waxyaabo naftu ha ka hanaysa ay kaaga hareereysan yihiin u dhaban adeega jaamacadda Green Hope mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyeynaynaa gudoomiyaha jaamacadda Green Hope Professor Xuseen Tuxu Farax ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkooda maanta waa maalin runtii ay ardayda mataqaanaa ay gaareen guul waalidiinta ay guul gaareen saaxiibadu ay guul gaareen kasoo qaybgalayaasha ay guul gaareen oo ah maanta inay stage meesha ugu dambeysa 4 oo waxbarashaa oo dhibaato badan maanta inay mataqaanaa soo gabagabeen wax weyn waayo waalidiinta waa ku faraxsayiin kasoo qaybgalayaashaan oo dhan gabagabadii munaasabadda waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah qalinjabiyaasha mahadkal waxaa iskale waalidiintii isoo barbaariyeen oo heerkan maanta ka qalin badashana isoo gaarsiiyeen mahad ballaaran u diraaya khaasatan hooyada ee macaan faadima maxamed cado aabeega maxamed xaaji cabdi waxaa mahad weyna u diraaya walaashay qaaliya marna saaxiibadeeda ah marna isoo garab istaagtay heerkan maanta aan taagna isoo gaarsiisay hambali alaya walaashay ana aada u maasinta farxiyo xaaji maxamed boqolkiiba boqol aad iyo aadan ugu faraxsanahay maadada aan hadda ka qalin jibinana waa maadada criminology and security study oona jaamacadda isoo kordhisay maado aad iyo aad u wanaagsan waxaan halkan ugu mahad celinaa dhammaan qof walba kasoo qayb qaadatay khaasatan waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintay oo juhdi weyn maanta ilaa heerkan soo gaaray ka mas-uulahay sid cumar sheekh ismaaciil warbaahinta qaranka muqdisho